iyadoo ay sanadihii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada degmada ceelafweyn ay ku dhex maraysay laba beelood oo arda wadaaga shaqaaqo ayaa waxa baaq dheer oo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaasi u dhexaysa labadaasi beelood ee walaalaha u diray siyaasi cabdilaahi aadan dheere oo ariel t v kula hadlayay magaalada burco waxaana ka mid ah hadalladiisii sidatan halkan waxaan uga dirayaa baaq nabadeed labada beelood ee dirirtu ka dhex bartay ee ceelafweyn ilaahay waxaan leenahay dadkii dhintay ha u naxariisto kuwan maanta joogana maanta ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay badbaadaan oo ay dalkooda iyo dadkooda wax la qaybsadaan oo labada reer laba reer oo weligood walaalaabay ahaayeen oo dadka isugu dhow oo isdhaleeyaa wixii shaydaan baa dhex maray maanta waxaan leenahay war caruurta inta inoo hadhay iyo dadka inta inoo hadhay aynu badbaadinno si ay cilmigii iyo tacliin iyo aqoon u kororsadaan odayaashaa yimina waxaan leeyahay nabadoonka ee guryahoodii iyo aqaloodoodii ka yimi in la ixtiraamo inkastoan jeclayn annagu markii hore qoladeeda burco bariga iyo galbeedka shirkaas marka hore halkan ay yimaadaan burco oo ay marka hore anagu safka hore gallo iyaguna safka labaad galana haddana hawshaas waxaan leenahay odayaashaas dhaxanta iyo kalicada idin jooga ixtiraama midda labaad waxa weeye halkan cuqaashayadii beesha maxamed sheekh isaaq ee cibraan sixun baa halkaa wuxun baa kaga dhacay waxa weeye beesha maxamed sheekh horey booqifkeeda u caddaystay nin meelaha maro keligii meelaha iska mara annaga nama quseen laakiin go-aankii war cibraan wuu shaqaynayaa halkaana waxay dhacday in cuqaashaydii laga soo celiyey oo si fiixun loogaga sameeyey arrintaa gogol baanu ka dhiganaynaa nambaran qabato waxa weeyaan arrintaas maanta nin cibraan oo keligii beelbarayaa nama quseeyo beesha maxamed sheekh go-aan bay leedahay go-aankaasi ku dhaqmaysaa isaaq iyo somaliland waxaa leenahay hala ixtiraamo siyaasi cabdilaahi aadan dheere waxa uu sidoo kale ka hadlay saami qaybsiga xukuumadda waxaana uu baaq dheer u diray madaxweynaha somaliland waxaana uu yidhi talabaad waxa weeyaan madaxweynaha waxaan u sheegaynaa muse biixi saamiga dalka yaallena waxaa qaatay muse sheekh isaaq baa qaatay waxa weeyaan dalka cadaalad baa laga doonayaa waa cadaaladda ay garxash iska hadlayeen ee dalka saami qaybsigiisa nin walaba intuu doonna tuurta iska rirtay annagu beesha maxamed sheekh haddaana waanu ka madhannahay lix iyo toban qaybood baa gobolka magaalada burco lix iyo toban qaybood baa ka jira oo booliis waxba kuma lihiin xafiisyada waxba kuma lihiin sidoo kale siyaasi cabdilaahi aadan dheere waxa uu taageeray ergada madaxweynaha somalilan u xilsaaray deminta shaqaaqada ceelafweyn ee ku sugan deegaankaasi waxaana uu yidhi madaxweynuhu yidhi colaadda ceelafweyn waan soo afjaraya waan ku habaalyeynaynaa waana ku mahadsanya cabdilaahi maxamuud muuse xudayfi telefishinka caalamiga ariel burco